in uu qof kasto waxa ugu yar ama waxa ugu badan uu awoodo uu ku tabarruco akoonkaas halka ku qoran anigaan ugu horeeyay intaanan bixin waa tabarruc ayaa hadduu alla idin halkan oo ah teendhada afisiyoni ee magaalada muqdisho ayaa lagu soo gabagabeeyey shirka wadatashiga qaran ee gurmadka abaaraha kaasi oo uu daah furay ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka soomaaliya mudane maxamed xuseen rooble shirkan waxaa ka qayb galay qaybaha kala duwan ee bulshada ururada bulshada rayidka wasiiro ka tirsan xukuumadda federaalka soomaaliya xubno ka socday midowda musharaxiinta dalka shirka intii uu socday gebi ahaantiisaba waxaa lagu faaqidayey sidii loogu gurman lahaa dadka abaartu ay saamaysay ee ku dhaqan gobollada dalka ugu horreyntii ra-iisul wasaare maxamed xuseen rooble oo madasha ka hadlay ayaa sheegay in loo baahan yahay in dadka ku tabaalaysan abaaraha ee ku dhaqan gobollada dalka samatabixin wanaagsan loo sameeyo islamarkaasina shacabka soomaaliyeed iyo dhammaan ganacsatadaba ay u gurmadaan dadkaasi sidaa darteed ayaan maanta isugu kiin yeeray shirkan muhiimka ah si aan indhaha dadkeenna iyo caalamka ugu soo jeedinno xaaladda abaareed ee dalka ka jirta waxaan shacabka soomaaliyeed ku boorinayaa in ay kaalintooda ka qaataan gurmadka iyo badbaadinta dadkeenna abaartu hayso waa in aan bilownaa olole ballaaran oo tabarucaad ah oo qof walba ku deeqiya waxa uu awoodo ilaahayna oga baryayno inuu beddelkiisa u siiyo dhinaca kale qaar ka mid ah ururada bulshada rayidka oo iyaguna madasha ka hadlay ayaa waxa ay sheegeen in ay qayb ka noqon doonaan sidii loo samatabixin lahaa dadka abaaraha ay saameeyeen ee ku dhaqan gobollada dalka islamarkaasina waqtigan uu yahay waqtigii munaasabka ahaa ee loo baahnaa in loo gurmado dadka abaarta la dhibaatoonaya runtii dadka la abaabulo oo abaabulkaasna uu noqdo mid saameyn badan ku yeesha gargaarka inuu gaaro meelihii loogu habboonaa sidoo kale in gargaarku uu noqdo mid si wada jir ah ama si garba siman u socdo oo dalkii oo dhan si fiican u gaaro meelihii abaaruhu ay ka jiraan in aan dadka xoolaleyda iyo beelaleyda iyo kaluumaysatadaba oo runtii ah dadkii wax soo saarka loo badiyo in gargaarku uu gaaro marka anigu guddiga aan ka tirsanahay waxa weeyaan hadda waxaan wajahaynaa sidii baad iyo biyo loola gaari lahay dadka sidii la sheegayna dadka soomaaliyeed waa isu gurmadaan waa dad wanaagsan laakiin inta labada kale ay taagan yihiin ee ninka masaarta iyo mashiinka wataa ee uu dhirta ku foojigan yahay siyaasadduna aysan doorkeeda ciyaaraynin waxa weeyaan dhibtaan waan ku jiraynaa marka mudane ra-iisul wasaare waxaan anigu soo jeedinayaa gurmadkan inaan lagu koobin biyola-aan iyo baadla-aanaa jirta xasan sheekh maxamuud madaxweynihii hore ee soomaaliya iyo cabdiraxmaan cabdishakuur oo labadooduba ka tirsan midowda musharaxiinta dalka ayaa iyaguna dhankooda madasha ka hadlay waxa ayna sheegeen in fursad ay tahay in shir noocaani la qabto loona baahan yahay in dadka si wanaagsan loogu gurmado halkanna laga bilaabo gurmadka la samaynayo gurmadka waxaan qabaa maanta waa fursad golahan aan isugu nimiday halkan inuu ka bilowdo maanta waxaan qabaa haddaata walaalkii ka dhawaajiyey dadka soomaalida magaalada muqdisho ee 3 milyan ah milyan waa saas haddaan dhahno milyan kale waa saas oo intaasoo 100 waa saas intaas hadday soo harto 10 dollar isku darto lacag badan waay anigu waxaan qabaa halkan aan ka bilowno maanta inteenaan fadhido war nin walooba jeebkaaga maxaa ku jira ama EVC-gaaga maxaa ku jira hadda aan halkan ka bilowno nambaradu waa kuwaas halkaa ku dhegan aan ka bilowno halkan kelmadaha qurqurxan yaaran ku ekaynina nin walibo kii kaash u hayana haddaba muxuu ahay xafiiska ra-iisul wasaare ama hay-adihii gurmadka samafal ka shaqaynaya waa joogaane hal dollar ha noqoto ama 10 ha noqoto ama 100 ha noqoto aan u dhiibno waxaan aan ku xoojinayaa baaqayga intii iga horreysay ku xoojiyeen dadka ilaahay wax siiyey ee ganacsada ugu horreeyaan inay dadka masaakiinta ah la kaalmeeyo oo dhammaanteen aan u istaagno warbaahintana xoogga hadda waxay saaraysaa oon keliya arrimaha doorashada laakiin inay ku soo jeediyaan dareenka dadweynaha u soo jeediyaan abaaraha oo shirkan iyo shirar lamida iyo sidii loo gurmo jiroo la yaqaano soomaaliya say isugu gurmo jirtay oo abaaraha isaga gurmo jireen oo biyobaxada isaga gurmo jireen runtii inaan isaga gurmanna waa loo baahan yahay inaan ka codsado shacabka soomaaliyeed kuna booriyo inay kaalintooda ka qaataan meel kasta ay joogaan gurmadka iyo badbaadada dadkooda abaartu hayso qof kastana uu bixiyo waxa uu ilaahay siiyey uu awoodo maanta sida walaalahay ka dhawaajiyeen madaxweyne kii hore xasan sheekh uu ka dhawaajiyey
وحان إذا قعد سنة يدك كين هل كان جوجا أنت عامن هول كان لقى بحن صلاة الأذين إن وقف كستو وحوية أما وحوق بدن وأوده وكتب الرعاء كم كث هل كان كقرن أنا كان وجوه الرعاء أنت عامن بحن وتبرع يا دعاء الله حسن كافي حاج محمد شبيلة تي في تندد أفسيوني مقدشة waxay macaamiisheeda u sameysay qiimeyn dhimis ballaaran xirmooyinka internetka iyo kaarka ku hadalka ee adeega Anfac Plus xirmada cusub ee 25 senti waxa laga dhigay 400 MB iyo 10 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah halka xirmada 0.5 kana laga dhigay 850 MB iyo 100 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah xirmada halka dollar waxa laga dhigay 2 GB oo internet data ah 100 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 100 fariin qoraaleed 2 dollar waxaad ku heli kartaa 5 GB oo data ah 200 oo daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 100 fariin qoraaleed 5 dollar waxaad ku heli kartaa 12 GB 500 oo daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 150 fariin qoraaleed 10 dollar waxaad ku heli kartaa 28 GB oo internet data ah 100 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah 2 daqiiqo oo dibadda ah iyo 300 oo fariin qoraaleed ah ugu shubo EFC Plus kaaga xidig 724 xidig nambarka xidig lacagta 4 gees ama kaarka ku hadalka xidig 126 4 gees kadibna raac tilmaamaha